بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحاء نصاب وغني أكاديمية علمية فنكة هي سوغانتا إن هل كان أيك سويين هي أكاديمية ومقدشو تاريخنا وتطبيق العتنكي بشي سديادات لبدا كوني تطبيق تمكة بالأكاديمية سيدا يوشا قيسو إيو حيابها يقبطو فكرات هاي نقصي إيو عبد القادر ماح رواق بدوميها أكاديمية عبد القادر aadiyad badu ma hanta tahay akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta waxa la aasaasay 1975 akadeemiyadu si kooban hadaan u yiraahdo lix waxyaabood ka shaqeysa koow cilmi baarista dalka oo dhan bay ka shaqeysa labo horumarinta af Soomaaliga ka shaqeysa saddex moraalka iyo tafaftirka soo saarida buugaagta ka shaqeysa afar ilaalinta goobaha taariikhiga ah ee ka shaqeysa shan qodidda iyo baaridda degelbaarka dhulka taariikhdu ku duugan bay ka shaqeysa lix ku xallinta khilaafaadka habka soo jireenka ee dhaqankana way ka shaqeysa akadeemiyada waxaa dhisay guddigii af Soomaaliga waxaa loogu talagalay howlahaas oo dhan inay ummaddu qabato wayna u haysaa maasha Allah waxa heerar kala duwan ayay soo martay yani intaasi inagaga filan maanta maxay farxad bay noo tahay inaan maxay halkan soo booqano insha Allah muqaalkan waxa la wadaagi doonaa dadweyne badan waad samaysan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.